جراد شامع جراد اسماعيل وكمدا اسمدا سول ايا وحا سيدي رالو غسو دوي مغالا دا هرغيسا يدونا ايكا قيب قاتين سو دوين تيسا قيبها بلشدا وركان وحا اسمكا سو ديري هرغيسا وريي عمر سيربيا مانتا وچمعا وحا حارونتا مدارك هرغيسا لغو سو دوي جراد شامع جراد اسماعيل وكمدا جراد دا قبل كسول جراهان ديغان كلاس عنو إيمان شيئا قراد كانوا كرنا شيء كرنا قراد كان يحبنا وزيرك مدحتو إذا الزمال عن حرسي علي حاج حسن وهو قامل يدلك تشبوتي أي كوية شان وحنا مركي وفتكا سيحر كيسا الصور كاري سولوين هالكاسي اللوغو السميي كدبا إلا هذلين ورباهنتا يا وزير حرسي وكاهد ليقابك قراد كان يكوية متحر كيسا أول شيء دمان ذاتك رير الزمال لان سولوين يي قراد كان يوفتكا سولوين يي آدي آدوي مهات سنيهين إلهي با مهادله inaan ku nimi halka nabad qab iyo muwaafaqo ku nimi waxaan wada soconay garaadka garaad jaamaca garaad ismaaciil iyo ninkii uu ahaa wasiirka qaatumo qoladii la baxday oo isaguna wasiirka maaliyadda uu ahaa oo runtii niman muhiim ah qarankana muhiim ah ayaan wada soconay kadib laba cisho aan wada joognay Djibouti oo aan kaga wada hadlaynay danaha inaga dhaxeeya reer Soomaaliland islana waafaqnay inaan soo raacno halkan wada nimaadno in aad iyo aad baan garaadka iyo intii ka shaqeysay iyo intii aan ku wada socnay baa ugu mahadinaya dhamaantood aad iyo aad baan ugu mahadinaya soo dhaweyntii soo dhaweeyeen garaadkii oo aftigaan wada socnay waxay muujinaysaa Soomaaliland qiimeynta ay ku qiimeynayso garaad waxay muujinaysaa qiimeynta ay Soomaaliland nabada iyo dadkeedo isku duuban ay reer Soomaaliland qiimeynayaan bay muujinaysaa waa waxay caan ku yihiin reer Soomaaliland inay yihiin dad jecel nabadgelyada jecel isku duubnida jecel dawladnimada ku dhistay walaalnimo iyo isu tanaasul iyo wada hadal aan ku dhisan jujub iyo isafduun iyo isxoogton aan ku dhisan ayay muujinaysaa biseelkeeday muujinaysaa Soomaaliland garaad jaama yaasna kama hadliyay qaabka loo soo dhaweeyay xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland haday ahayd golaha fulinta golaha guurtida iyo golaha salaadiinta ee culimada diinka saxaafada dhamaantii shacabweynaha reer Soomaaliland waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka salaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh salaanka badi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay imaanshaha aan maanta ku soo noqday deegaankaygii sida qiimaha leh ee aad ii soo dhaweeyseen ee sharafta leh ee walaaltinimada ah ee tolimada ah aad iyo aad baad ugu mahadsantiin waxa weeye anigu halkan marti kumay sida uu sheegay wasiiradiigu horeeyay deegaankaygii baan imi oday dhaqameed baan ahay wasiirka walaha guud Cabdirasaaq Khaliif kamid ahaa waftigaasi ayaa isna hadal inta aan oran lahayn waa inta wasiirku yiri kaliya waxaan ku darayaa reerka uu oday wasiirku garaadku yahay garaadka horey u joogeen haday uqaal noqoto haddii nin garbood noqoto garaadka laftigiisana magaalada Las Anod baa lagu caleema saaray waana abka ab isaga iyo aabihiiba dhaqan ahaan iyo dal ahaan dadu aaminsan bay ahaayeen inay Soomaaliland yihiin wax hadii uu jiro wax farqiina sida wasiirku sheegay waa wax lagu xalin doono hadal hadeer anaga iswaafaqsan baan halka nimid waxay noqon doontaa cidii wax kale ka doon doonaysa si kale wax u dhigaysa waxaan ka yeebsaydada iyo waxyaabaha lagu qorqorayay maanta.